نروش شعب كلاس عانود ايا كسي داريسا ماني نبا مالي انتا اي كدن بايسو ما داما او اي قوضون سياسة ديد يوميد غان عسي كوچيران وحانا باريغا قبل كسول او مرتي قيلين ايا ميد كميدا مرحلة ديه او قواتكا اي او سو مرو صدون كيسا ندودي او قدن بايسي وحي كدو ويهين اي عنطلاعان او لنتان محابيس دي لغا قبطي عيدا مدى ملتاريغا اي سومالي لان شان يلاباتن كي بيشي سيداد لباتن يصده iyaga oo qoysaskooduna ay dabooli kari waayeen duruufta iyo baahida taala magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi dhawaan shir ugu soo xirmay galbeedka magaalada Lascaanood mid ka mid ah beelaha bariga Sool ayaa waxa ay ka arinsanayeen godoonka siyaasadeed iyo kan ganacsi ee ay marti gelinayaan iyo xaaladda si darsanaysa maalinimo maalinta ay ka dambeyso hase yeeshee deegaanka jaamac siyaad ayaan u helin xal xaaladda si darsanaysa iyo sida oo kale waqtiga si adkaanaya waxana ay maradhaamo ugu raadinayeen xaaladaha ku gedaaman shacabkooda iyo sida oo kale kala guurka siyaasadeed iyo godoonka ganacsi ee ay galeen xulufada bariga Sool kadib dirirtii Soomaaliland taladii garaadadu ay qaateen sanad ka hor February 2023 ayaa halaag iyo hungo lagala kulmay iyadoo aan kulankan mid ka mid ah deegaamada bariga Sool ay lahaayeen aan xal ugu helin xarigii qaloocday xilligaasi albaabkii kaliya ahaa ay jabhadani ka heli jirtay dhaqaalaha ayaa xidhmay kaasi oo ahaa marka ay iska hor imaad dhaco ama ciidanka Soomaaliland ay fooda istaraan oo dadka qurba jooga ah lacaga ay soo ururiyeen oo qaadana ku soo shubi jireen garaadada iyo sida oo kale cidda markaasi majaraha u haysay waxaase waqtigan xaaladda uga sii daray dhaqdhaqaaqyadii colaadeed oo kala go'ay iyo wax soo saar kale oo aan jirin tiro maxaabiis oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo halkaasii ku jira ayaa xaaladooda laga dayrinaya waxana ay wajahayaan marxalad adag oo ay kula jiraan dadka reer Lascaanood maadaama oo mucaashadu ay qaali garowday sida oo kalena noloshu ay cirka isku shareertay oo qoysaskooda oo halkaasi ku biilin jiray aanay ka bixi karin waqtigan xaadirka aquudintooda waxa intaasii dheer khilaaf siyaasadeed oo waqtigan oodaha goostay iyada oo ay ku muransan yihiin ciidamada jabhada iyo garaadadu imaatinka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo sida oo kale madaxweyne ku xigeenka oo deegaankaasi ka soo jeeda aanse saameyn ballaaran ku lahayn waxana xaaladu ay haatan taagan tahay inkastoo hoos loo dhigayo car iyo wiirtaasi oo ay diidan yihiin dhalinyarada la baxday jamaahiirta imaatinka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo sida oo kale madaxweyne ku xigeenkiisa dhowaan la caleema saaray gudaha Lascaanood qiimihii ugu sarreysay ayaa qootal daruurigu gaaray oo aanu abid ka gaarin deegaamada Soomaalida tani oo ay horseedeyso ganacsiga ay godoonka kaga jirto magaalada tani iyo sida oo kale majara habaabinta siyaasadeed ee ay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay hay'adaha caalamiga ah ee taageera danyarta ayaan halkaasii awood ay ku tagaan lahayn maadaama uu nabadgelyadeedu aanay ahayn mid la isku halayn karo dadka danyarta ah ayaanay jirin cid garab siisa sida oo kalena ciidamada huwanta ee ku sugnaa furimaha hore ee gobolka Sool ayay iska soo daba dhacaysaa cabashadoodu maadaama oo dhaqaale la'aan baani ay jirto sida oo kalena mucaashadu ay qaali garowday safaradii halkan mari jiray oo u leexday gobolka Sanaag oo isku xiraaya Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa horseeday dakhli iyo dhaqaale uu gobolka Sanaag marti geliyo iyo gobolada kale ee uu ku xiran yahay sida Togdheer xaaladdan daran ee magaalada Lascaanood iyo shacabkeedu ay ku sii hoobanayaan ayaa ahayd mid la filayay waana guuldarrooyinka waaweyn ee laga dhaxlay go'aankii ay garaadadu qaateen February 2023 oo ay tala ku gooyeen inay la diriiraan ciidamadii Soomaaliland ee halkan ku sugnaa iyo dawladdii horumarka badan horseeday waxaana aynu warbixinaheena dambe ku soo qaadan doonaa maadaama oo sanad laga joogo markii ay isqardhaafeen xulufada bariga Sool iyo Soomaaliland guuldarrooyinka laga dhaxlay go'aankii qalafsanaa ee garaadada bariga Sool ay qaateen